Bari iyo Galbeed, bartamaha Garissa, baladkeenan weyn, buugaag idilkood, biology iyo business, barasho iyo wax walba loo baahdo, bilow ilaa iyo dhammaad, buugaagtaad u baahneed Bukhari Bookshop ma wax la barbar dhigaa jira. Bukhari Bookshop, bilicda qurxoon iyo bartamaha magaalada, isagaa baahi tiro, bal inaan booqanno, ballantaas iga qaad, bartiisa haddaad aragto, adaa u boogi doonee. Bukhari Bookshop waxa uu ku hayaa dhammaan buugaagta qaybahooda kala duwan sida buugaagta waxbarashada, sheekooyinka, taariikhda, diiniga, qaamuusyada iyo aqoonta iskuulada iyo cilmiga noocyadooda kala duwan. Bukhari Bookshop waxaa sidoo kale ka heli kartaa boorsooyinka, kuwa dhabarka iyo iskuulada, qalimaanta iyo qalab idilkood ee waxbarashada. Waxaa jooga goobta shaqaale heegana oo si hagar la'aan ah kuugu adeegi doona. Qiimo ku qanciya, jumlo iyo tafaariiq, qaabilaad aad ku qanacdo iyo cabitaano qabow oo cayn walba leh. Baahitire, iftiinka buugaagta iyo cilmiga bulshada, Bukhari Bookshop baa kula diyaar ah. Ciwaanada shaashadda ka daawo.